golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kala fadhiyeen oo shir gudoominayo gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenka golaha wakiilada ayaa waxay kaga doodeen miisaaniyadda sanadeedka 2019 oo ay dhawaan golaha wasiirada Soomaaliland oo goobjoog ka ah madaxweynaha qaranka meel mariyeen duruska miisaaniyadda sanadeedka waxayna golaha soo jeediyeen in miisaaniyadda 2019 dib loogu celiyo xukuumadda maadaama uu madmado iyo khaladaad badan ku jiro isla markaana loo yeero wasiirka wasaaradda maaliyadda waxaana halkaas khudbad ku saabsan miisaaniyadda 2019 ka jeediyay gudoomiyaha guddoomiyaha arrimaha dhaqaalaha xildhibaan Cumar Sanweyne report kooban ayaan doonayaa halkan inaan ka akhriyo markaan dib u eegnay miisaaniyadda waxaan moodaa wasaaradaha oo dhan inta badan iyo hay'adaha in kursiima ugu jiro laakiin waxaa dhacday oo jirta in cashuur tacriif fara badan ay wasaaradaha qaarkood soo gudbiyeen oo wasaaradda maaliyadda u soo gudbiyeen waxaa kaloo jirta tacriifo badan oo kheyr macquul ah oo iyagana meesha ku jiray kuwaana waanu ka saarnay wasaaradda haddaba aanu ka saarnay waxa weeye ayaga waxaa ka mid ah tacriifadoodii wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo deegaanka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka wasaaradda horumarinta kalluumeysiga iyo xanaanada xoolaha wasaaradda horumarinta biyaha intaasoo wasiiradood waanu ka saarnay miisaaniyaddii ay keeneen iyo tacriifihii cashuurtii ay keeneen waanu ka saarnay maadaama loo kordhiyey agaasimayaasha guud ee xukuumadda gunnadii in labada xogeeye ee golayaasha wakiilada iyo guursadana inay la sinmaan agaasimayaasha oo iyagana sanadka miisaaniyadda loogu daro kordhiska waayo innaga haddaynu golaha wakiilada nahay shaqaalaheennu ma hoos yimaado shaqaalaha dowladda dastuurkay ku taallaa marka waxa weeye marka aada agaasimo guud innaga waa general secretarygu waa agaasime waayo mar haddii agaasimo waxyo jiraan isna agaasimu noqonaya halkaana taasaanu iyadana aanu anagu soo go'aaminay waxaan aada uga xumahay mashaariic badan baa lagu soo daray miisaaniyadda gobolkan ka soo jeedo ee Saraar inaan wax yarna loogu soo darin aad baan uga xumahay miisaaniyaddan waa wax laga qabtaa oo xilka maxay ahaytoy saaran wax ka qabataan markaan soo qaato horumarka maxay ahaytoy mashaariicda ku jirtaa miisaaniyaddan mashaariicda ku jirtaa waa jeelasha iyo stationada iyo ma dadkaa la xidhxidaya mee horumarkii mee wax soo saarkii mee beerihii mee xoolihii mee kalluumaysigii mee degaankii mee wixii wax soo saarka mee maxay tahay sixir bararkii wax laga qaban lahaa ee dadkanba ee masaakiinta ee baaba'san maxay tahay wax lagaga qaban lahaa waa maxay meel ayna xidhxidaya maa maxay jeelasha waxaan soo jeedinayaa xil dhibaano in miisaaniyaddan aynu wax ka bedelo dastuurkayna siiyey ummad baynu wakiil ka nahay ummad bayna soo dooratay inaynu wax ka bedel ku samayno mas-uuliyaddeenna weeye cidna ka baryimayno dastuurkay noo baneeyey garoonkii berbera ee la kireeyey dekadii berbera ee db weel qaadatay kuma jirto miisaaniyadda waa ka maqanta hadday ku jirtaa dekadda oo kale markaan soo qaato de wax yar ku jiraana maaha wax suurtagala marka ma bilaash baynu u siinay ma inaga waxay naga doorayaan in maxay tahay carabtu ma inaga lacag inaga rabaan miyaanay ahayn inay inagu horumar dalka ay ku soo kordhiyaan inay shaqo abuur ku soo kordhiyaan xukuumadda inoo soo gudbisay miisaaniyadda iyagiina waa kuwaasoo waa maqan yihiin su'aala wixii la weydiin laana dee maalintaana waad kacay dhammaantan ilalama joogaan
هذا وقت إيري ينقوي هاي إيري ينقوي هاي دي بقول له ده كمان إيمان قرآن كمان مسؤوليتها بدرجة شلة ووقت الدباء ده تشيله عن سلم ده أنا جوا حيرتها وهي نكب جدلا هاي وقت جاي نكب جدلا هاي وحي نسيتيه دي بقول له مثال بعد هي ده نسيتيه وحنا لا هي فكرة دي سكت ما ذهشة قدام يعقلي إن قالوا يسقون الرأسي وقاطه يانو هلك هكذا ده عقلي إما كتاسي سكت ما ذهش ستة إن وسير كلايرو سكت ما ذهش ستة أذن وحنا هينا ده إما قلطين لا يراه ده هلك سان كجتني أما كل جاد أوفر رول قريشو إما قلطه وحنا لا هي ميسانية ده إن لقوا عديه وسير كأنه ويدين لهنا ده وراقهم بالغيبية ما إمنن أقولها لما هو الكنيسي وحن وحلوه ويديه وحن قبانه إن لصور راعيه ميزانية دقرنك خمسة دين تالي هذا مقن تاعي كيانا قبوي يكون رئيسنا هلوه صو عدي العك تاني حاجة يجرتو أو ميزانية دقرنك على شو قليه ده مرة ده كوا سكان مغيهين أنا ما قبلنا سعي ميزانية ده ميزانية ده من معنى لا إنه كأنه أو اللي يسكتها يتطوب كوا سعي ده يسكتها حبيبو متان هوري تلفزيون عالمي جي ستار تي مقاله هرجيس.